isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka sool fuad axmed cali ayaa maanta magaalada laascanood ku soo dhoweeyey koox ciyaaryahanaha oo ka socday jaaliyadda soomaalida ee ku nool dalka austreeliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey safaro ciyaar saaxiibtinimo ku salaysan ku mareeyay inta badan gobollada iyo degmooyinka ay degaan ummadda ku hadasha af soomaaligu markii ay kooxdani soo gaadheen magaalada laascanood waxay booqasho ku tageen garoonka loogu magacdaray halyeyga ummadda soomaaliyeed guusha usoo hooyay sannadkii 1987 kuna guulaystay koobka orodka adduunka ee cabdi bile cabdi waxaana garoonka si wada jira saxaafadda ula hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka sool iyo kooxdan ka socotay jaaliyadda soomaalida ee ku nool dalka austreeliya koowaad ilaahay baa mahadle subxaana watacaala iskuu keenkeenay saaka garoonka weyn ee cabdi bile cabdi magaalada laascanood marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo dhalinyarada nooga timi ama kooxda kubadda cagta ee dalka Australia jaaliyadda nooga timi oo runtii ah jaaliyad aad iyo aad bulsho ahaan ka gobol ahaan ka deegaan ahaan annaga xaggay qiimo weyn kale runtii waa jaaliyad aad isu soo abaabushay dhalinyaro runtii xirfadda kubadda cagta fiicanna wadatay gebi ahaanna maraysay deegaanada dalka deegaanada dadka soomaalida oo dhan hadday ahaato Somaliland iyo Puntland iyo deegaanada kaleba runtii waxaan u mahadnaqayaa raggii amaba shakhsiyaadkii hawsha culayska badan leh ee ilaa min Australia ilaa min dalkii hooyo runtii isa soo abaabulay waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba ku soo dhawaada hoygii sportiska ee magaalada laascanood run ahaantii markaan idhaahdo hoyga waxaan ku suganahay garoonkii weynaa ee loogu magacdaray halyeygii inta af soomaaliga ku hadasha magaca u soo hooyey cabdi bile cabdi oo qof walba sports ama qof walba macnaha af soomaaliga ku hadla ama soomaali macnaha sheegtaba in uu yahay ninka keliya ee ugu caansan ee soo maray waddankeenna aad baan dadkii ugu magacdareen uga mahadcelinayaa waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka sportska somaliland gabi ahaan oo casumaad macnaha ilaa heer qaran aan noo fidiyey halkan aan ku sugannahay waa gobolka sool laascanood oo saakaysi aynaan qiyaasi karin loogu soo dhoweeyey sababta naloo soo dhoweeyeyna ma ahayn wax kale waxay ahayd sports bay ahayd waxay muujinaysaa arrintaas inay tahay sida fu-aadba uu uga dhawaajiyey hooy sportis inuu yahay sida farxadda leh aad magaalada noogu soo dhaweyseen ma aha sanadkii koowaad aan nimid somaliland waa sanadkii labaad runtii sanadkii hore waxaan tagnay hargeysa iyo boorama si wanaagsana ay noo qaabileen cayaaraan ku ciyaarnay farxad weynaan halkaa kala kulannay sababtaan ugu soo noqon waa sababta kaliftay insha allah hadduu ilaahay kalaal noqdo ilaahay nafta nagu simo waxaan isku dayaynaa sanadka dambe inaan laascanood nimaado garoonkan cabdi bile cabdi ayaa waxaa dhismihiisa iyo dhigidda rooga casriga ahba hirgeliyey madaxweynaha somaliland ee haatan xilkiisu dhammaaday mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo kadib markii uu ballan qaaday inuu dhisi doono garoonka koobkii ciyaaraha somaliland sannadkii 2012 lagu qabtay garoonka alamsey stadium ee magaalada burco xilligaas oo xilkii u dheelayay gobolkan sool ay wacdaro ka dhigeen tartankaasi samiir siciid bile bulsha tv laascanood